kajajak ijit ang kujiro kombal ane insentai warmay ana hunay ana gilay usilo dahay wala nagi siri warmanta a isafin bartar taqaf ka ipi badir kuda adiga il kasti imam kasti adabhi wa iskimi isiyan ito hadisahay walalki adi suhoyotu wa kuhafi من ملوت السرفي دانك باخول عن جارك وتمر حلولي مهما ترياني وحيلي ذا هاي خوف كستوك وحناسن حبسي ولالكي رالي حاو به خوف كاس اسلام مركي بريشن كي سبيقا واسو ديقا كام داون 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 رصص ايمانا واديقا مركا ارنحانتي واوجيدي سبر دوضا فيسبوك وشارشال ميديا وحيابها الاسلام مرايو انتي مضح او ارنحانتي جبلان حساب بلان كعب الجوجو دني يعني دني وحام كساي من هندي او لادر او دني اللي يجري لكن دني كان هبل هبل دني دني صومالية دواي اوه وكما سنتين دعو الشبع مخال كان جنال كان معسن فضلا هدي مخال عصبة وحام تحري سما اسكرايب دا لايك دا شير دا هل كان ومعسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تعمير الوجودين داو شوعان جنال كا يوتيوب كا مانسان مغول بوحام ديارنا هاي فنان كستو جالان دي اما تالان دي اما كابان دي اما كابع او جعشين انا نسو قد بنو فنانين تقو وين ودنك اللي جعليا جلايا شا رنات إذا كانوا إذا جعله لكن ما تعرف تواجه دوبنتهاي عرف تواجه دك السياسة تمرك عن جلعنا قرمر وين على جاري حق السياسة ده وش قلبي وكجره إليها أو لكن واحد ضاحك كعم جدنا كل وحواء وح حاجات أو وضع في عم صعب وما تصنع لي إنه ندرم سقف فالو أو ornahanti ay leeyihiin rajadiina waa toosan tahay waayo grow waxbarihii ka dhacay iyo mucjisadii ka dhacday ornahanti aad ayay u saameysay bulshada soomaaliya hataa haate dad badan oo ornahanti subaxdii muufada ku cuni jiray biyo waxaa gashi rajo oo ah subaxdii inay beer helaan oo qurac fiican oo fuul ah ay cunaan taasna waxaa keentay madaxweyne mudane maxamed cabdulaahi farmaajo markii astagi garoobe kaali arag waa loo gabanay waa loo daarsanay waa loo magidiisiyeysanay asaxaate asagii dufeeskii loogu jiri alxamdu lilaah waxaa isku bedeli markii meesha la tagay asoo xanaagsan war heede ee gadgeedaay نم والبو تيش حتى قوة ديار سيدو حس اي قورتو وقوف مدحوينة حسا حاتي مدحوينة كارتس دقي رنا عانتي نم وحوا سياسة دي سعي دقن تاي مسكح توصن نمكو اديقة هاي لكن دعا دي اذي كان نقل سوبو يا شعب الصومالي هدي هدي مدحوينة فرماجو وحسوبي ماشا مركز استاي وخطبة دا اما هذا الكيسة وحسيري اما شركو دا حتى عان سعفين سيري anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkii aan ku soo koobayaa islaan ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii la soo maray anaa ugu horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey idinkana waxaan rabaa inay cafisaan waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda baarlamaan ka dhexdiisa hadduu ilaah yidhaahdo bacdamaan ahay odagii u dhexeeyey iyagoo dhanna insha allahna dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu ilaah yidhaahdo kajajac ijiid aan ku jiido koombada ana insentay warmay ana cunaay ana gilaay usilo dahay waa la nooga siri war maanta isafin bartar taqafka ipi badir kuda adiga il kasti imam kasti adabhi wa iskimi isiyan ito hadisahay walalki adi suhoyotu wa kuhafi من ملوت السرفي دانك باخول عن جارك وتمر حلولي مهما ترياني وحيلي ذا هاي خوف كستوك وحناسن حبسي ولالكي رالي حاو به خوف كاس اسلام مركي بريشن كي سبيقا واسو ديقا كام داون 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 رصص ايمانا واد ديقا
marka runahaanti waa ujeedii sawiradooda facebook social media waxyaabaha laisla marayo intii madax oo runahaanti jubbaland ee maxaa saa jubbaland hadda joogo ee dani aniga dani waxaan ka saayay nin hindi ah oo laadar oo dani la dhihi jiray laakiin danigan hebel hebel dani dani soomaaliyeed waaye nin wanaagsanna waay sababtoo eh halaha madax oo runahaantii danaynaysa in cale masaarkiisa ka qayb gasho wax ciyaar maa danka kale ogaada tactika iyo siyaasatiiba abu americaanna waa ku jirtaa meesha waan iskaarteena laakiin siyaasadda haddii laisku soo duduubo ilaahay ha ka dhigo siyaasad ummadda iyo dadka iyo dalka u roon sida hadda muuqato madaxdeena biniaadim waa khaldami kara wartooradaa khaldamus oo waxba ahayn inuu taxaoo tabar yar biniaadinkana waa khaldami kara laakiinse haddii la dhaho wixii xadi wixii dhunji maanta haliga cafiyo waxaan rabaa wanaag kuwa kale iyo dadka kale laftirkooda cid kasto wartuugii derbiga ka boodaya xataa maanta haddiis ciddiiska xadi alaabtaas u imaado asdhaho waa soo boodi gorgor badanaa xadi gabsaaraan caruursaday laakiin halii cafiyo wallaahi waxay ila tahay inaan la cafinaayo madaxweyneyna farmaajo sharafta badan wax weyna suubi waxaas yidhi wixii hore dhan soo duuduu kooma baaquli ku shuba boosaneer ku dhex rid hadda aan is cafino mobeel oo boosaneerkaaga dhex dhacay hunguri makaa gela waa maya wixii cara aheedna boosaneerka ku shirida carranan hanaga dhammaato haddana waxaan rabnaa inaan dalka u nacno maamada waayeelka oo subaxdii boga dhulka ku hayso inaa wax loo fiiriya siri wuxuu isdhahay magaalada dhinac waa dusan tahay dhinacna waa nuure dhinac dusan sii loo dhisto carada hal iska baabiyo waa macquulay dhehen war waxaa ogtiina siri annanka maalin kasta jeebabkeena dhaqdhaq iyo waxbaa laga helaa laakiin dad waxaa jira bil damba makhabaysahaya qoys dhan oo waxaa helaysaa siri bil dhan tutil ool macal habarta macal odol macal ilmah ma la khabaysanayo halaxaas biyaha la ilaalinaa korontada ilaalinaa marka waxaan rabnaya oo siiri koronta lacag la-aan bii lacag la-aan iskoolaad lacag la-aan war dalka inaa horumar aan gaarsiin iyo ummadda marka arrintaasne aaday usoo dhaweeya annakana waxaan rabnaa inaad duceyno oday dhaqameedyada kulli mas-uuliinta kulli waxaan leenahay isgarab gala maamooyinka waayeelada afar iyo labaatanka saaca war dhibta idinkeeni u dhicee war soo duceeya ilmaha yaryariiska caanaha loo gedi laayahay oo iska dhaaf ilma caafi la siiya wakhti horaa buu dambaysay biyaha tubadaa loo shuba cunug yar ajakis waxaa sheegay cunugii yar la dhali waxaaba laga yaabaa inaa cambuulo la siiyasi asoo bil jiro maxaa waa rafaadkaas rafaadkaas shiidka iyo fakrigaa keena marka dowladda waxay jeceshahay sida aan dareemayno in dadka horumar ay gaarsiiso meesha hadda la joogo tilaab fiican oo tilaabta geelka camal ah inaad tilaabsan aada u mahadsantihiin idinkana ducada waa tahay aada u mahadsantihiin idinkana ducada waa xaggiina annakana wax alla wixii bulshada u roon inaan idin soo tebino waa xaggeena anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayan kusoo koobayaa islaan ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray anaa ugu horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey idinkana waxaan rabaa inay cafisaan waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda baarlamaanka dhexdiisa hadduu ilaah yidhaahdo bacdamaan ahay odagii u dhexeeyay iyagoo dhanna insha allahna dhex galaaya oo howlahooda xalinaaya hadduu ilaah yidhaahdo laakiin mid ogaada mucaarad waa u baahannahay mucaarad waa loo baahan yahay laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaas un dowlada shisheeyeyuusan la jirin wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay mucaaradku waa kaas oo ah ka wax dhisaayo weeye
ماها كان دولد يسدمنا يا ماها مركا وإقبالن إن شاء الله دولا يرهدو إنا وضع شقينو محاك هذا إنا نسنو إنستوشنس كينا إن أن أمدنا أشقينو أو أين مرضم بين قلب جبين شعب كينا والسلام عليكم ورحمة الله. Subscribe, like, share, Halkan wa Mansan.